الان بسم الله لما راح كان رنتي كسو قيب غلي رغ يا دمر با ادي اد با رنتي ادي سلام يا انا ادكو سلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان رنتي مدش نوعاني مدلها كلا اد بي اوغو دوونت هي وانا مدل رنتي ديرغلينيد اقونيد مهم لو برشدينا ان عبد العزيز رنتي انا وحو ها شخصي كميدا شخصيتي وحبري كو او قيمها بدن له ان معاني كون نقدي مدد يعني معاني كا عبد العزيز وحو هرتا كدبي هيس يول يا ربيتان اسقو بلاوي انا وحن حسوستا عبد العزيز مركي جامعاده كبحاي وي مدو خغول معلم بوغا سان قريا مركي هوري هميغيسو وحن كدريمي انو انرجي بدن هيو هميغيسو نا كدبي هي كدر وحن كوري سو فريسو بليغا ورن بوغا magacu ii sheegay konta tiga buugu yar dul maray sidoo doonayay inuu qoro kadibna anigu waxaan ku soo kordhiyay isagoo markaa xooga saaraya ciqaabta iyo gaar ahaan kubsiga iyo arrimaha la xiriira ayaa waxaan ku soo kordhiyay inuu nidaamka garsoorka maadaama magaca buugu garsoor yahay uu ka hadlo oo waliba uu sameeyo comparison isbabardhigid keenii dhaqanka ki islaamka iyo ka hadda oo aynu dhammaanteen ogsoonahay inuu ka islaamku yahay kasalka waa garsoorka marka laga hadlayo cadaaladda dhaqankeenuna wuxuu la socon karayaa unka islaamka intuu waafaqsan yahay iyo kan iminka aynu haysanaaba garsoorka iminka aynu haysanaana marka loo eegno dhismaha qarannimadeenna oo uu salu yahay dastuurku waa mid islaamka ku dhisan xeerarkeenu dhanna waa mid laga rabo inay shareecada islaamka ay waafaqsanaadaan wixii aan waafaqsanayna ma shaqaynayaan wayna burayaan sida dastuurkeenu uu tilmaamayo qodobada shanaad iyo qodobada 182 fuqrooyinkooda shanaad sida tilmaamay ee labaad ay tilmaamayaan runtii anu markaa talooyinka siiyay waxaa ka mid ah cabdicasiis dadku way niyad jabaane ha ka niyad jabin sababta waxaan garanayaa dad badan oo inta qoraal bilaabeen meel ku dambeeyeen qoraalkii aan sheegi karin sababta waa caqabado badan baa ka hor imanaya qoraalku waa wax dhib badan qofku markuu wax qorayo wax hawl yar maaha waa wax dhib badan waqti badan kaa cunaya fikir badan kaa cunaya saacado badan aad siinayso habeenno badan u soo jeedaysid xitaa waxaan ku yidhi hadday qaadanayso sanad iyo 6 bilood iyo wax ka badanba wad maalin ban yar qor maalin buu noqon doonaa wax macna sameeya laakiin waxaan aad anigu aan runtii ii farxad geliyey muddo kooban oo aan soran karaba malaha 3 bilood waa ka yar tahay ayuu cabdicasiis igu soo noqday wadii soo sheeka boodeeyey konta tiga buuga qudhiisa qaabku u qoray anigu tilmaamaan ku lahaa anigoo markaa filaya dayn muddo qaadanayso ayaaba muddo kooban 3 bilood baan isleeyahay malaha way tahay haddaan kaba yareynba ayuu igu soo noqday cabdicasiis wuxuu igu yidhi macalin kani waa kaad waayahay marka anu ismeeliyi waa buugiidee xaflad baan qabanayaa waana buugii kadibna aad baan u farxay anu markaa ma buugii baa dabaysaa ma durtabaha maasha allah waa nagaca waalka u fadhina marka aniga waxa ay leedahay xafladani qiimo gaara markaad eegto cabdicasiis oo ardadeedii ka mid ahaa iyadoo wuxuu ka hadlayaa ay tahay wixii ugu muhiimsanaa xirfadeeda haddaanu nahay bahda xirfadlayaasha ee xirfadda runtii mujtamaca u xil saaran ee ummadda ugu adeega sidoo kale cabdicasiis wuxuu astaan u yahay dadka daayarta waa nin daayara runtii mid aan kugu daree waladkii sanadkii hore ka qalin jabiyey jaamacadda
maxaa lood hore ka qalin jabiyey oo in badan xirfada marka daayartana kuwa imika ku jiray iyo kuwa baxay kuwa horena dhirigelin gaar u leeyahay marka aqoonta si guud looga hadlayo waan qirayaa sida Yuusuf Kaysa halka sheegay waa markii koowaad ee garsoorka wuxuu laga qoray laga iftiimiyo waxaan rajaynayaa inuu noqo inuu edition kala duwan uu yeelan doono ayaan rajaynayaa oo halka ku istaagi doon mar walba qoraalku wuxuu baahan yahay in horumar lagu sameeyo improvement lagu sameeyo joogtaa aniga runtii sharaf weyn bay tahay een Cabdiciis waana mid runtii inuu dhamaanta ku dhirigelino aynu baahanahay een anuu ka qadar ahaan anigoo magacay ku hadaya toban buug baan ugu ka qaadanaya buugta Cabdiciis saanu dhirigeliyo een inaasan ku soo ururinaya aad iyo aad baad maasantiin salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan